bmlaramaaniraxiim kulan wacan saaxibbayaal halkani waa nuxurka wararkaah ku soo dhawaada bramhurdkina qodobadeennana waxaa ugu dooroon dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab oo gaabis culus uu ku yimid dawladda federaalk soomaaliya oo ilaa iyo hadda shacabka u cadeen la sababaha keenay haddaba saddex qodob oo jiis ka dhigaya halganka ciribtirka kooxda al-shabaab ayaan barnaamij kayegaya idinkugu haya halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale waxaad daawan doontaan xiisad kacsanaanah ayaa ka taagan puntland saciid deni waxa uu doonayaa inuu sii dheeraysta muddada halka mucaaradkiisa ay ku dhegan yihiin deni waxa uu ku hungoobayaa iminka qorshe uu la tegay boqor burhaan haddaba qorshahaasi muxuu yahay faafaahinna ayaan saaxibbayaalidihaya dhinaca kale iskudhac ayaa laga filan karaa maamulka puntlan ee uu hogaamiyo saciiddeni xilli kastaay waa daawan doontaan xaaladdu waa qasan tahay saciiddeni iyo mucaaradkana inay qoryaha isku qaataan ayaa iminka la saadaalinaya xogihii ugu dambeyay ayaan halkan idikugu soo gudbin doonaa daawadee saaxib so dhw muuqaalkayaga lagreo faafi nugu soo biir sabskrabnosr janalka furaga maleelkaasi durbadiiba degdeg u heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawadee laagtu waa inoo muhiim ana ilmaamayn markaana aan ku bilaabo waxaa gaabisuu ku yimid dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab kaas oo bilooyinkii aynu ka soo gudubnay ku soconaya dardar xoogan shacabka soomaaliyeed ayaa kaabaya ciidamada waxa ayna ku garab taagnaayeen kooxdan iyo ciribtirkeeda laakiin dagaalka kadib markii hakaduu ku yimid shacabku waxay noqdeen kuwo niyad jabay oo ka quustay in al-shabaab laga saaro guud ahaan dalka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowr jeer khudbado ka jeedinaya masaajidda uga hadlayay kooxda al-shabaab ayaa isagana khudbadihiisii waxa ay galaen gaabis waxaa khudbadahaasi laga dheexan karay inay ahaayeen kuwo waxtar u ah shacabka soomaaliyeed maadaama ay kicinayeen oo ay baraarujinayeen hadda saddex qodob ayaa loo sababeynayaa in ay jiis ka dhigi karaan oo ay gaabisgelin karaan halgen ka cirib tirka kooxda al-shabaab ciidamada soomaaliya ayaan awood u yeelan doonin in ay ka adkaadaan kooxda al-shabaab iyada oo aan xal waaro loo helin qodobadan sida uu sheegay brofesor cabdi ismaaciil samater oo ka tirsan aqalka sare ee baarlabaanka dalka sanatarka ah oo maqaal ku daabacay warsidahada east african ayaa xusay in la aaminsan yahay in tirada ciidamada xoogga ay gaarayaan labaatan kun isu darkooda qiyaaso kale waxay soo jeedinayaan in ay dhanyihiin shan iyo toban kun ilaa iyo sideed iyo toban kun oo asgari agabyar iyo hogaan xumo balse caqabado kale ayaa ka hortaagan in ay ka awood roonaadaan maleeshiyaadka al-shabaab in aysan haysan agabka lagama maarmaanka ah iyo hoggaan xumo ayaa qayb ahaan loo aaneynayaa ayuu ka dhawaajiyey mudanahan sida laga soo xigtay aqoon-yahanka oo faalladiisa aad uga sheekeeyey marxaladaha al-shabaab dhibaato kale oo taagan ayaa ah in qabyaaladda ay ka horayso wadaniyadda sidoo kalena ay ahaydba in wadaniyadda lagu socodsiiye ciidamada qaranka kalsooni la-aan siyaasadeed ayuu ku sheegay qodob kale intaa waxaa dheer gobollada qabaa'ilku waxay leeyihiin ciidan u gaar a oo hubaysan sababto ah waxaan kalsooni isku qabin dowladda federaalka iyo iyagoo dowlad goboleedyada ayuu carabka ku adkeeyey brofesor cabdi ismaaciil samater xayiraadda hubka ee qaramada midoobay kusoo rogtay soomaaliya kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ii ayuu ka shanqariyey inay tahay qodob kale maadaama ay dalka ka mamnuucayso in uu soo iibsado hub awood badan cunaqabataynta dhanka hubka dowladda federaalka ayaa waqhti badan gelisay in laga qaado xayiraada hubka oo la cusboonaysiiyey dabayaaqadii sanadkii hore hase ahaatee maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u muuqda inuusan weli la rajar dhigin ka guulgaaridda arrinkaas cunaqabateynta ayaa xadiday awoodda dowladda soomaaliya si ay u joogtayso dagaalka ka dhanka al-shabaab falalkaasi waxay sii xumeynayaan kala qaybsanaanta soomaalida ka dhex jirta halkii ay dadka mideen lahaayeen ayuu ku soo xiray dadaalada iyo horumarrada cusboonaysiinta xayiraada hubka ayaa sidoo kale waxaa lagu muujiyey in soomaaliya horumar ka samaysay ilaalinta rasaasta taasoo u oggolaanaysa inay hesho garneellada garbaha laga gano iyo gaadiidka qaar ee looga baahan yahay furimaha dagaalka tallaabadan ayaa dhabbaha u xaartay in dowlado uu maraykanka ku jira ay muqdisho ku taageeraan hub cusub iyo gaadiid kuwo kale oo ay ka mid yihiin imaaraadka carabta iyo masar ayaa dhankooda lagu wadaa in ay safkaasi ku soo biiraan dowladda federaalka soomaaliya iyadoo caqabadahaasi kala duwani ay ku hor gudban yihiin ayaa haddana waxaay u dhaqaaqday dagaal lagu ciribtirayo kooxda al-shabaab oo muddo dhex joogta gudaha dalka soomaaliya dagaalkan in lagu dhiiradaahina waxaa sabab u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan ayaa shacabka soomaaliyeed iyo ciidamadaba ku baraarujiyey dagaalkan isagoo oo sheegay in dagaalku uu yahay ahmiyaddiisa koowaad maadaama mar kale uu ku soo laabtay hoggaanka dalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kaleba dowladdiisaan cusub ayaa qabsatay muddahal sano ah oo ay al-shabaab dalka kaga tirtirayso waana sanadkan curtay labada kun saddex iyo labaatan ee hal bil laga qabo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hadda waxa uu ku maqan yahay daalka talyaaniga gaaraan magaalada rooma halkaas waxa uu ka wadaa kulamo kala gedisan haddii uu ka soo laabto itali waxaa la rajeynayaa in madaxweynuhu uu furo wejiga labaad dagaalka ka dhanka a kooxda al-shabaab al-shabaab hadda waxaa lagala wareegay dhowr deegaan iyo dhowr degmo oo ay ku sugnaayeen muddo ka badan shan iyo toban sano runalgoot aadan yobaal xarar dheerey iyo degmooyin kale ayaa laga xusi karaa waxaana haatan kooxda ay helaysaa fursad kale oo ay isku soo hubayso taas oo u sahlaysa in ay ku qabsato deegaanadii lagala wareegay haddii aanan la dardargelin howlgallada ka dhankaa saaxibayaal daawudyaal weli baraamijkeenna ayaa daawanaysaan qaybihii dhexen oo maraynaa mar kale aan ku xusuusiyo in muhiimad ay noo leedahay in janalkanasrskrib saarto haddii aa ku cusub tahay ofrato gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna warbixinnadeena iyo muuqaaladeenna saaxib daawad eelaagtu waa no miimaani ilmaamin markaana dhinaca kale ana baarno deni ayaa ku hungoobaya qorshe uu ula tegay boqor burhaan madaxweynaha mudaxuleedkiisu gabaabsiga yahay saciid cabdilaahi maxamed deni ayaa gurigiisa boosaaso ku booqday boqor burhaan boqor muuse oo ay wehliyaan baldaajo cali baldaajo faarax iyo baldaajo cali baldaajo salaad sidoo kale deni wuxuu hoygiisa ugu tegay ugaas xasan ugaas yaasiin madaxtooyada ayaa werisay kulamadan ayaa ahaa booqasho iyo salaan xogwaraysi ah waxaana looga hadlay xaaladda guud ee gobolka bari iyo guud ahaan puntland warsidaha nuxurka wararka ah oo u kuurgalay shirkan ayaa ogaaday in deni uu ku fashilmay iskuday uu ku doonayay in iisimada uu ku qaabilo xerada ciidamada ee b m b f ta halkaasoo uu ka degay magaalada boqor burhaan ayaa diiday dalabkaas wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in deni uu boqor burahaan kala hadlay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan garowe kuwaasoo salka ku haya damciisa muddokororsiga kana codsaday inuu soo fargeliyo madaxweyneha waxa uu u sheegay boqorka in dadka caasimadda garowe uu culays kala kulmay kana codsaday inuu kala hadlo ayay xuseen ilowareedyada balse boqorka wuxuu madaxweynaha ku yidhi dadkaas horay waa isku wadateen hadalkaas oo uusan filayn qaar ka mid a goobjoogayaasha kulanka ayaa u sheegay warsidaha nuxurka wararka in boqor burahan uu ka tartarsiiyay deni in xukuumaddiisa ay magdhow ka bixiso dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada boosaaso madaxweynaha wuxuu ku dooday dowladda lacag ma hayso balse boqorka wuxuu ku xujeeyey waa adigan ciidanka u adeegsanayo diiwaangelinta waxna ku tarin qadiyadda laascanood xaggee jirtaa lacagta wax natiijo ah laguma gaadhin kulanka ayay ku dareen ilowareedyadan oo aan la hadalnay saciid cabdilaahi maxamed deni ayaa doonaya inuu jujuub ku dhaqangeliyo diiwaangelin doorashaal dhinaca taasoo qaar ka mid ah saamilida siyaasadda bulshada iyo saaxibbada caalamka ay ka digeen inay keeni karto firaaq dastuuri ah iyo isku dhacyo hubaysan saaxib ayaal daawdyaalintaasina waxay ahaayeen xogihii ugu waaweynaa ee barnaamijkeenna nuxurka wararka ayaa nagala socoteen saaxib daawde haddii ay nagu cusub tahay janalkeenna kusabiro ka mid noqo janalkeenna sabiskaabsaar oo furaga baleelkaasi durbadiibaa degdeg u heshaan xogeenna warbixinadeena iyo muuqaaladeenna saaxib daawde laagtuwanomiym ana ilmaamin tan iyo barnaamijkana kiisa kale nabadgelyo